timir way ogtahay qofka dhalay dabcan ayadan insha allah hadii loo baahdo waan soo fariisan doonaa halkan. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowo fiidiyo cusub halkaan naga daawanaysina waa kanaalka Naajo Caraale. Maanta waxaa inoo hayaa runtii mowduuc aan ka yaabay wareer dhalay, yacni jahwareer ah oo aad iyo aad looga fujaco. Dadka loo soo bandhigay public ayaa arrintan laga dhigay. Public maadaama arrintan laga dhigayna, dee waa qasab inaan ka hadalno. Dadku wax loo soo bandhigayo yey yihiin waa anaga Soomaali. Arrintan TikTok ayaa ka socota, horta arrin YouTube ah ma aha. Arrintan TikTok ayaa ku socota. Waxay ku socotaa gabar tiri intay soo hadashay TikTok ga tiri hooyaday baa iga maqan, hooyaday halii la raadiyo, halii la share gareeyo. Share gareyntii video lala share gareeyay ayaana ilaa halkan heerkan soo gaarsiiyay. Heer waxay gaartay dad badan kasoo hadlaan, heer waxay gaartay hooyooyin kasoo fariistaan, heer waxay gaartay dad waaweyn kasoo hadlaan. Yacni arrintii aad la iskugu dhex qaso. Marar badan bay soo martaa waddankeena maaragtay in la isku qaqabsado familiyo kala dhumay. Gabadheyda ay ahayd iyo hooyaday iga maqan iyo baafina badan nacaynkaasa hore way u dhaceen. Laakiin tan waxay uga duwantaa xoogaa iska qabsi zaa'id ayaa ka dhashay. Fiidiyo gabadha ay ku baafinayso ugu horreeya aan arkay oo dadka ay leedahay ii sheer gareeya hala ii caawiyo, haddaba fiidiyogan ayuu ahaa ila daa. Wallaahi waxaan ku xumahay hooyaday iyadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oo na wado inkirto oo macaan hooyadeedii aabbaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaan. Inkirto qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaas oo kaleeto qof fiyo ma ku dhaqmaayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa baliis aan baliis inaad kiliibkan ii sheer gareysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magacooda saddexan hooyaday waxaa lahaa Xakiima, Abuukar, Axmed, Maxamuud. Way yaqaanaan intii yaqaano, intii isla soo koran, intii wax isla soo barteen, intii isku deegaanka ahaayeen, intii isku xaafadda wada ahaayeen. Meeshay ku dhalatay Jaani Cirwaa lahaayaa oo anaag hawiye maxaan ku lahay reer kale sheegatay. Dee qof caafimaad qaban reer kale ma sheegta fiishay waxbaa jiro. Marka noo soo duceeya in maamadaas la helo barnaamijkeeda bilow iyo dhammaan anaa idinka dabageynaya qaabka wax ku dhaceen siday ahaayeen bis. Laakiin kiliibkan ii sheer gareeya ilaa iyo waxaan ku yiri caalamka si looga daawado oo barnaamijkan gabadha kiliibka ii sheer gareeya leedahay. Kiliibka waa loo sheer gareeyay Soomaali way u gurmatay. Kiliibka wuxuu gaaray maamadii laftigeedii oo kasoo hadashay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Halkan waxaan uga jawaab celinayaa inaan soo dhigatay TikTok-ka oo tiri way dhashay. Horta magacaygu waxa weeyaan Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan, anigu kumaan dhalin. I am not your mother, find your mother. Laakiin waa lagu garanayaa ciddada waxa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalnahay. Marka berigan Soomaaliya kasoo tegeyna mabaad jirin, Maymuuna way iga yartaa aniga. Aniga arinta maalinta koowaad ba arintan aan arkay. Maalinta labaad dadka wax ku ogaaday ayaan ahaa arinta, maadaama aan yaro u dhowaa oo islaanta dhan oo la raadinayo ilmeha habreer u tahay aniga aan dhan kala qaraabo ka nahay ana, sidaas ayaan arinta ku ogaaday. Haddaba arinta aan ogaaday aan ila wadaago, gabadhan waxay tiri hooyaday inta aniga aan jiro ayay iga maqneed oo markay dhashay ayay kasoo tagtay waddankii. Arintii waan gudan galay Xakiimo, waa la hadlay, waxayna ii sheegtay ama aan ogaaday inaysan gabadhan ayada dhalin ee habaryar u tahay. Gabadhan waxaa dhashay Maymuun gabadha la dhahayo oo walaasheed Xakiimo walaasheed ah baa, si fiican arrinta u fahmaya, baa dhashay gabadhani. Gabadhani hase ahaatee haba tiraahdaba hooyaday weeyaan, laakiin haddana waxa meesha kusii hoos jirta waxay tahay laba reer ayaa gabadha isku haysta. Gabadhan waxay leedahay hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar baa la dhahaa, Xakiimana waxay leedahay aniga ina Xaaji Maxamed Bootaan ayaa lay dhahaa aabaheed. Ilaa naxariista odaygaas ayaan dhexdaa saalada 2014-15 la idaad buu dhintay. Laakiin midda jahwareerka mudan waxa ay tahay saxaabay oo fajaca mudan, gabar laga soo tegay 30 sano ka hor. Gabar hooyadeed maxay 30 sano u raadi weyday? Cidda kale markay ay sheeganayeen oo laleeyahay waa reer Xaaji gabadhan laleeyahay, reer Xaaji iyo reer Abuukar
intay isku tagaan maxaa gabadha loo dhihi waayay war anaga dhalnay ha laga soo garbaxo ilaa xilligaas xilli la wada joogay ahayd muqdisho xilliga laga soo sheekeynayo malaha 30 sano ka hor qaxii bay gabadhaan soo baxday ee Canada ay timid markaas 30 sano ka hor gabadh soo baxday baahada soo ifbaxday in la isku qabsado reer dhan bay reer xajul dhaho bay waxay u ahayd reerkeen laakiin gabadhan mid kale aan runa aniga daba geeyo gabadhan hooyadeed oo maymuun la yiraahdo waa sida runta xaqiiqda aan runta idin sheegana intaa ka ogahay gabadhani habaryar baa loo yahay xakiimo ee leedahay ana dhashay meesha dhalin habaryar bay u tahay oo maymuun baa dhashay xakiimo way la socotaa walaasheed way la socotaa inay walaasheed ahay hooyadeed way og tahay sideeni la taa maskaxdiinana asxaabay iska soo qaad adiga walaashaa waa xasuusanaysaa waxa leedahay walaashay walaashay weeyaan saddex gabdhood bay ahaayeen ayada ugu weyneed iyo gabar kale iyo gabadhan hooyadeed gabar xasuusanaysaa xilliga soo baxda xasuusanaysaa wax walba og ma la isdhihi karaa waa qof xanuunsan waa taastana aniga rabo inaan ogaado uma malaynayo inay xanuunsan tahay waa qof shaqaysata dhakhtar bay ka shaqaysaa bay aadaa waa la hadlay ayadoo shaqeynaysa subaxii way kasoo hoyataa uma malaynaya qof xanuunsanna inuu shaqeynayo laakiin mid baa jirta dad qurbo loo soo dirsaday oo waxaa jira yaraantoodii soo baxay oo qurbuhu bedelo oo waalidkooda xiriirin ani habar xakiim waxaan leeyahay halkan iga maqlaysid si layfaan waan kuu dhahayaa hooyada la xiriir waa hooyo intastana kugu dambeysay si walba wax reerkaaga wax uga tabo laakiin hooyo waa qof wayeela maanta la xiriir haddaba xataa waxaa iga soo hadlay reer life ah ee life u yaqaanaan reer abuukar ay diris yihiin ay qaraaban yihiin baa arinta si fiican iigu sii sharxay oo aniga labada dhinacba hal dhinac bis ma raadine maadaama reerka aniga aan aqoon aan u leeyahay bis kumaan ekaan reerka kalena waa raadiye gabadha waa run islaanta soo hadashay oo maamada ah baa dhashay xaawo baa dhashay xakiimana ma inkirsan inay xaawo hooyaday tahay laakiin waxaa jira in la isxiriiri waayo arrimo faamilo problem badan baa jira dagaal baa meeshaan ka dhex jira qof walban wuu ogyahay caqli leh waxay reeraha isku xiriiri waayeen taas hortii annaga shucuunteena iyo baabkooda inaa taas galnana ani ma sii jeclaan laakiin halka fariin aan dirayo waxay tahay xakiimoy waad ii dhegaysanaysaa si layfaan waan kuu leeyahay hooyadaa insha allah la xiriir hooyo waa laga duceystaa mar walba gabadhaan jarmal joogto oo tirina edebsana oo tirina waa hooyaday xakiimo hooyadaa maaha waa habaryartaa inkastoo habaryar iyo hooyo waxba isdhaamin ay habaryartaa hooyadaa macaan oo kale ay tahay laakiin runta ka sheeg hooyadaa oo nool oo kuu joogta yacnii habaryartaa weyaan habaryartaa raadinaynaa annaga waa kula raadinaynaa social media kula jirnaa habaryartaa haddaana si sharaf leh dad baa tiktok aniga been inaa sheegaya ama iga soo caynaya maxaa la igu cay maxaa been aan u sheegi waxaan iri edebsan maysan dhalin xakiimo waana run adigana waa ka warqabtaa inaysa ku dhalin ee habaryartaa ay tahay inkastoo isku mid ay tahay qof walbuu ka warqabaa taas waa wax la wada ogyahay laakiin habaryartaa way kaa maqan tahay habaryartaa markay kaa maqan tahay public baa noo soo dhigtay inkastoo ay fitness kale inaa u raadisaan facebook bay leedahay waa kala hadli kartaa waxaad dhihi kartaa habaryar ii soo jawaab waana kaasaa maxaa reerkaagii idinka heshiis dhexdiina dhigi kartid qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay maamo kale oo aamina la yiraahda ayaa soo hadasho reer xaaji ayadana dhahaysa gabadhani saaxiibadee bay ahayd aniga ilama dhalan hal mida ayadana aan rabnaa inaad jaawareerkaas ay nooga jawaabto 30 sano maxaad u qarinaysa hadaysa kula dhalanin maxaa u dhihi weyday gabadhan xakiimaha ilama dhalan 30 sano dhan maxaa u qarinaysa yacni sabab noocee ah aad u haysatay taasna waa nooga jawaab ilaa social media wixii lasoo bandhigay runtu ma isku sheegayna saaxiibayaalo annaga wixii naloo soo bandhigaysaa wax walba u ogaano ilaa annagiina aan dadkii caawinaad baa meeshaan ka bixinaynaa meeshaan markaa usoo fariisanayna waa caawinaad isgaarsiin weyaan social mediyii wariyanimo oo wax la baafinaya warqad lagu qoraya wixii way dhammaatay soo meeshaan ayaa wax walba la keenaa soo maaha marka sidii saxda ahayd aan annagana u gaarsiin rana aan idin caawino adigana 30 sano maxaad u qarinaysay taas weyaan taa la sheegayo mida kale gabar baa wax sicirtay iyo reer waa wax sicirday taas horti ma jirto qof wax sicirday dad qurbaha kayimid oo si kale u dhaqma ama reerkoodii iska gooya way jiraan arrimo kasta ha noqdaan waxaa dhihi karta xakiimo inay cuqdad badan ay tabanayso inkastoo haddana cuqdadii laga gudbay oo la weynaaday waxaan dhihi lahaa mar walba aan leeyahay hooyo la hadal xakiimana waan maqlay qof caafimaad qabtana weyaan qof shaqaysanaysa weli dhakhtar u kalahayso oo shaqaysanaysa weyaan qodobka kale oo ah
حكيمة وإن حاج معهن أو وحا أي تهينا أو كرنا بصراحة رنطة إلهي بأوكتاس أنا وكم الدنبابي كرنو إذن كان سيدة إني لطا أسعابي هوستو بسوا قراء سيدة بني لطا أرنتان أرنتان حوغات شهورين باكوشي لا دي أنا ريالك هلاقا قاضو أيضا هلاقا قاضو دي هورتا كو مريكا جو إنتا إسكا قاضان إنا إسقالين هورتي إنا إسكو ديهين هورا لغو غانا يا يا ريالك لغا مقين يا حي أيضا دي هاسكا قاضان دي أنا كوانا دي أنا هلاقا قاضو أدون عالمي على تشوغا ومال دي أنا لسكا قاضي كرو إنتا شوشيال ميديا هبالا إمام با دي أنا هلاسكا سو قاضو مركاس إدي الله والو غانا يا يعني ريالك عن إن لوكالا قاضو أنا أقول سوشيال ميديا أو سوى العلماء أي سمع ركتي صوب على النماء أنا أنتي ما أقولها يا أنا يعني ديار بمر وبني لا هاي إنك صفرير كدين عبا عن قرابة عن كنا هلفتي إن شاء الله سأصدر تدا مصور حق لي أنت أروح أقرأ صوكر ده أو عصب أربع بدن باتشرة أو أنا ربي أنا حد كهالله أنا مغلي ده حال بالسوق ده جالس يعني أنا مغلي وحيا ربي باتشرة أري ما حاس إن ضدك فاميلي هذا أي ويلان ضدك غير أبو كريقان هوس وحق صوكر تان قبل عن حكيمة ضد كرمت ولا لي هي حاجة بوتانت كي قلنا هوس قصوى قرة بل إن شاء الله لبض هاي رأسه استهدي مش عن يدعى ونيان حيا لبض إنه حلاقي يا بينا يدين كي يجلس يوكتين بلاقي يا بعوا ضد كفاملي جو هوس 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 بل إن شاء الله هوس قصوى قرة حكيمة رمت كشجع إلى يسوي نيو أجي درس كينا درس دين إلى أهل نشوفته وحول رمت كشجع قف كدب تقول لي حلا شجع إنك سو أبيه للي أقول على أقول إنتي مرهرة لا أنا حريستو لكن هذا أبيه كل أقول له أبيه كل نصاف حريستو أما هاي هذا حتى راه هذا قبل دان أبهم بعد لي أو أبو كرب بعد لي سي لا عدى ورك حكيم إنه يقطع قف كده طبعا أيضا إن شاء الله دي اللغة بهذا مسوي فريسن دورا هل كان ديار بيتا حكيمة نكسي مرول بشقيسة لكن أو نكلا وقت أنا أيضا نكنا دي جوبتا أنا يروب عنكونا لها لكو إذن سوى فريسين دونا إن شاء الله أنا سيدا سأيي وحي أجلان هوس نوغو سوقر إن شاء الله أنا سيدا نيلا تحوقا بات شهورير أنا يلفتي جيو عريما بدن أوب بعدنا سي شهورير سناحي وقال كان سي شير قرية قفل بسوء أركو ضد كدن إهلاد أجاران أرين تان وأرين أباهن غرفين أباهن وأرين أباهن سومال دان لوصب بنيك سومال دان أطالو قفل بهاس حلقامو ريارك الصح ده هل رادي إن شاء الله لابد ريار نوحان رجينا يا إني سكسو منعرك تسفهمان قبر دان قفكي ريارك الصح ده أقول لينا إن لو دايو حكيم إني هويدة تاي حاوي قرصان تاي إني قبر هوية تاي هويدة تاي قرصان تاي أيضا نوحي لداي إني حاجي بانا هاي قبر إساق بانا هاي ساس وقبيل هدي الله وعده ولكن إن شاء الله أيها دادك سي أوك أنا لسه هلا نهوس نوصل قرا هلا كسيان كوي كان يا موضوع إن شاء الله وحي كلا أصاب حواس لتشوفنا حكيمة أو هلا صور مستر إن شاء الله وإذن سوبنا فيديو عن فيديو كل حاجة حتى عن أهان أنت كأوجة هاي أنت مسكح لي إذا كنت شفت إيه سيدا هاي دان إذن سو جد بيجي أدي أت سو واحد يجي تري سيدا سيدا السلام عليكم.